idilahaantiin ba daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkan ku eegi doono sixir bararka Soomaaliland iyo gaar ahaan lacagaha elektaroonigga saameynta ay ku leeyihiin een sixir bararka kasoo kordhay Soomaaliland waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Hargeysa een suuqa waheen sidaad arkaysaan waxaan dhex bartankeeda taaganahay khayriyadii een bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa waxaan maanta ka wareysanayna een xaaladaha sixir bararka halka uu marayo iyo sidoo kale een adeegyada elektaroniga ee lacagaha lagu kala xawisho ama la isku diro een saameynta ay ku leeyihiin sixir bararka een ugu horeyn walaal bal magacaaga saddexaad adiga ku bilaabaya aniga Cismaan Daahir Maxamed bal ilaah een Cismaan Daahir Maxamed saad la socoto een sixir bararkii Soomaaliland sixir barar culus baa helay een bal saameyn intee leeg buu ku yeeshay shacabka Soomaaliland muxuu sixir bararku yahay wallahi aad buu u dhibay moogtahay cid kasta ba halkeegii ayay dhoobada ku dhegsantahay moogtahay dhibtaa weyna haddii aan lagu hortegin shaqadu aad bay xumaanaysa madaxweynuhu maalintii dhowey wakiil baaq loo soo jeediyey baaqi lacagta laanka in la baalkii doolarka in la urursado unba ka hirgalay laakiin laanka lacagtii laanka haddaa tiraa doolar igu beddel ma shaqaynayo bangiga laftigiisu arrinkiisu ma shaqaynayo waxba ma bedelay lacagna kuma soo sii dayso suuqa maogtahay marka dhinacan kale la eego anuu tan lagu leeyahay ii dahabkan iyo maxaan ku dhaa telesomtani saameyn baleed anuu ma aaminsaniba magacaago saddexanaad ku bilow idris maxamuud xarsi baa la yidhaha idris saad ogtahay soomaaliland sixir barar baa xidlaba haystaa bal ka waran sixir bararka maxaa saameeyey maxaa saameyn ku leh waxaa saameyn ku leh anigu reer miyii baan ahay xarada cadhigeyga waa inaan xisaabtamo sanadkii xisaabtamo inta neefeer iibiyey waxii soo galay iyo wixii iga baxayay waa inaan ku xisaabtamo anigu waxaan qabaa inaan maamulka jiraa xisaabtamo inaan ku xisaabtamo in wuxuu bixinayo iyo waxa soo gelaya halkaa waxaa kaloo qabaa de waxa warshada ma lihid marka maysleedahay sixir bararka saada iyo ii dahabta saameyn bay ku yeelanayaan anigu ma qabo caqliya fikriyad anigu fikriyad ma qabo magacaaga saddexana ku bilow bismillaahi raxmaani raxiim horta ilaahay baa mahad iskale marka ugu horeysa ilaahay waxaan ka baray ilaahay horta abaaraha inaga saar marka hore alxamdulilaah de sixir bararku wallaahi dee waxaan oran lahaa anigu doolar kun baa keenay waxaad ogtahay Soomaaliland waxaa ka shaqeeya saad iyo ii dahab ma isleedahay saameyn bay ku leeyihin saad iyo ii dahabto sixir bararka haa waan isleeyahay waayo baskiiba xataa waxaa lagu raacaya baan kuli maxayda saadkii lacagtiina marka khadka way ka baxday marka waxaan oran lahaa saadka ina laga joojiya anigu adigoo magacaaga saddexaan ku bilaaya kamaradana eeg magacaaga saddexaan magaca farxiye qaasim maxamed farxiyaay maxaad isleedahay sixir bararka u keena waxaa keenay saada keentay haa iyadaa dee wax walba nagu qaalgarisa lacag foo jira wax walba dee waa laga helaya waakaa waxaad leedahay waxaanoo dhibaataa waxa ugu wacan waa saada ugu wacan lacagteena dee inaan aamina wacan dee laanta oo aan ku shaqaysano oan baqarada wax kaga iibsano oan ku ganacsano dee aad baad mahadsanta adigoo magacaaga saddexaan ku bilaabaya magacaagu waa maxamed mahdi ismaaciil mahdi saad ogtahay in Soomaaliland sixir barar ballaadhan baa haysta kaasoo ragaadiya miciishadii bal ka waran maxaa sababaad in sixir bararka inuu kacay waxaa sababan umalaynayaa in Itoobiya waxay qaadka ku iibsanay lacag bira laakiintiise waxay imika ku qaadaan doolar oo waxay LC uga fureen wajaale marka taa sidaa awgeed baa kacisay baylata marka waxaad ka warantahay kale waxaad ogtahay Soomaaliland saad iyo dahab baa ka shaqeeya maislada sixir bararka saameynta waxaa ku keenay saada iyo ii dahabta maya labadaas wax saameyna inaanay kulahayn baan anu jeelay sida runtiina waa waxyaabo fara badan oo ay yacnihii saadka iyo ma ii dahabdu oo dadku ay ku nasteen oo walaalkaa oo jooga burco ayaad halkaa waxaa doonto uga dirasa markaa sidaa awgeed wax saameyna kuma lahay baan qabaano magacaaga saddexaan walaalhay anabka magaca wax rashiid salawaan diiriyo rashiid saad ogtahay Soomaaliland sixir barar baa ka jira maxaa sababa sixir bararka waxyaalo badan baa sababay oo ay ka mid yihiin saadka iyo dahabka
iyo waxyaalo kale oo aad u fara badan oo la soo koobi karin ayaa sababay. Aad baad mahadsantahay. Waayo haddii xabad adiga qof iibsan waxa horreeya doorar iibi. Waa lacagteen ilaa inteed baanu qofna qiimeynayna oranaya qof walba shan doorar iibi, salaatan santigi wax soo doolarta. Haddaynu boqolkii shilin iyo kontonkii shilin wax ku iibsan lahaa waxaynu qiimo bare ku yeelan lahaa. Waa aragtayna Itoobiya. Sumini wax lagu iibsada oo waa lacagtooda qiimo lata. Inagu teenni baynu hawada ka saarno doorar baynu isticmaalna lahaa aynaan lahayn inagu. Waayo Mareykan baa la doolarta iyo galbeed kale. Laakiin inagu waxaa leenahay shilin. Qof walba shilinka aad haysato wax ku iibso. Ha iska dhigin reer reer rubiyo dooxaynaan ahayn. Si la socotaan badaawadayaal, waxaana bartanka kaga jirnaa barnaamijka aan ugu kuurgelinay telefishinka caalamiga Kalsan TV xaaladaha sixir bararka ka jira Somaliland iyo gaar ahaan adeegyada elektaroonigga sida e-dahabta iyo telesoomta oo ay xukuumadda Somaliland ku eedaysay inay saameyn ku leeyihiin sixir bararka. Mid ka mid ah shicibka Somaliland ayaan wax ka weydiin doonaa muraha magacaaga saddexan ku bilowo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan horta arrinkan isagii dowladda iyo dadka jahawareed buu dhalay. Habase ahaatee tallaabadan ay xukuumaddu qaaday aad iyo aad u wanaagsantahay. Aniga ra'yigayga markaan eego dadku inay doolar uun isku xidhaan maah. Waxa weeyaan shantan doolar ee ay sheegayaan inuu leeyahay ninkii geela la joogay baan u dirayaa. Dee Soomaaliland buu haystaa, cash buu haystaa, wuu u diri karaa tanba. Tiisana tayaha u yeelo, tiisana waxa u diro. Madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamed Siraayo wuuna ku mahadsii anugu waanan ugu bogaadiyay arrinkaasi isaga. Waxa weeyaan caalamka dalalka jaarkeenna ugu dhan markaad eegto lacagtooda cid waliba taya u yeeshaa tooda isticmaasha. Imika saad ogtahay Soomaaliland saad uga ka dhaqan gashay dahabkii waxaad arkaysaa reerihii baa lagu masruufayaa, biil ahaan baa looga dhigayaa, caruurtiiba nusaacihii lagu siinayaa, jaamacadihii iyo iskuulladii bay ka howlgelayaan oo ay qayb ka yihiin. Haddii imika la joojiyo la dhaa sida ugu dhaqsiyaha badan laha la joojiyo ma kula tahay inay khasaare Soomaaliland ugu sugan tahay maadaama ay waxaasoo qaybaha ay ku dhisan yihiin iyada? Maya horta waxayna ilaahayn waxa weeye lacagtii dibadda inooga imanaysay iyadu waa sideediya lama joojin. Waxa weeye waa wixii reer socod wixii la joojiyey saadhaadiya free bed loo diray weeye wixii la joojiyey. Lacagtii waa caadigeedii boqolkii dollar oo yaryahay waa lagu soo diri karaa shirkadii waad ka qaadanaysa. War waxa weeyaan tan dhexdeenna ku wareegaysa dusheenna wareegaysa haddii aanu iska qabano inu idhaahdo maanta dadkeenni way ka cabanayaan tii tamaandhada iibinaysa way ka cabanaysaa tii basasha iibinaysa way ka cabanaysa kaashaha iibinaya uu ka cabanaya doolarkii hala joojiyo meesha saadaha lagu isticmaalo Soomaaliland shilling. Ayaana ilmahe anigu waxaan jecelahay sida caalamka inaynu lacagteenna tayo u yeelno oo teenna aynu wax ka dhigno. Magacaaga oo saddexan uga horeyn. Waay bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Guleedkaayn. Cabdiraxmaan, oo sidaad ogtahay in Soomaaliland sixir ballaadhan baa haysta, bal ka warran maxaa saameyn kula sixir bararka? Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, sixir bararka waxyaabaha ugu horreeya sababa waxaa ka mid ah lacagtii shilinka ee Soomaaliland la isticmaali jiray oo runtii gebi ahaanba meesha aad moodayna kasii baxayso, weliba khaasatan nooriskii yareeraa. Lacagteena maanta waynu ognahay oo 500 shilin baa ugu yar. Awal hore waxaa jiri jiray 20 shilin, 10 shilin baa jiri jiray, 5 shilin baa jiri jiray. Lacagahaas markii ay meesha ka baxeen ilaa intaas oo dhan sixir bararku soo taagnaa. Mushkiladda ugu weyn ee sixir bararka keentay waxa weeye isticmaalka faraha badan ee doolarka la isticmaalayo iyo lacagtii Soomaaliland ee yaryarayd ee waxa 500 iyo wixii ka sii yaraa oo suuqa ka baxay. Xukuumadda imika joogtaa tusaale ahaan markii ay timid waxyaabaha ay ku dhaqaaqday waxaa ka mid ah inay soo daabacdo 1000 shilin isku yaala iyo 5000 isku yaala. Taasina waxay noqotay waxa ugu badan ee sixir bararka keena sababtoo ah imika awal hore midhaan jaamir ka dibsan 500 shilin baa siisan jirtay laakiin maanta 500 shilin ma jiro, waxaad ku qasbantahay inaad 500 siisato. Sidaa daraaddeed waxa ugu koowaad ee sixir bararka keenay waxa weeye marka laga hadlayo aqoonta dhaqaalaha waxa weeye nooriski yaraa oo meesha ka baxay. Qodobka labaadna waxa weeye adeegsiga faraha badan ee doolarka ama e-dahabka ha noqoto ama saadka ha noqoto, sababtoo ah waxaynu isticmaalnay ugu faraha badan waa doolar. Doolarka aynu isticmaalayna waxa weeye baska baa lagu raacayaa, shaahi baa lagu cabayaa, wixii kasta ugu yaraa midhaan jaadaad iibsanaysa saad baad ku iibsanaysaa. Taasina waxay keentay kordhisay isticmaalkii faraha badnaa ee doolarka. Markastoo lacag qalaad la isticmaalana lacagtii waddanku way qiimo dhacaysaa. Markastoo lacagta qalaad la isticmaalo tii waddanku way qiimo dhacaysaa. Taasina waxay keenaysaa inuu sixir bar yimaado ama wax kasoo leeyibini ay markaa kor u kacaan. Waxaa kaloo jirta kala xadin la'aanta ganacsiga. Waxaa jira imika tusaale ahaan ganacsato waaweyn oo waddanka wax keena. Qofka weyne ganacsadaha tusaale ahaan shirkadda weyn lihi ilaa dukaanka ugu yar ama kaaryoonkii isaga iskale. Deetana meesha waxaa ka baxday dadkii danta yaraa
مركز سيكوس محاف سنتري يو ده جناسي كفر فرنسي هاي سنتري مركز ترى هن قف كوين الشركة دلهم وين يسوق هول سيلر هذا أو يسوق هذا قف في جملة دكيني ده ترى جناسي كلا مركز تفاريق أنا عدت كلا يش ده والله لك أسمح نقصه قبل قبلنا برنامج كني أنا دقوه جنس سحر بركة يو سامين تاعي كله يهين سادة يأيد هبته سحر بركة برنامج كان واحد فكر كيس يقبل قبض الصلاة هي حشة قسم على قسمها كل سنة في أنا جو أحمد سكي وراهنا يا محمد هاي كلا يا دين ده الدهينة يي سدايو نبت قليو